ugu gacan bidixiyay Djibouti oo runtii uu ka filanayay maaragtay farmaajo inuu dee Soomaalinimo ama maaragtay si uu garab uga helo ayaa laga gacan bidixiyay dhulkii ay ka haysatay Eritrea Djibouti waxyaabo badan heshiisyo badan political statuska caalamka burburkii Eritrea kor bay u qaadeen runtii marka labada nin ay la saxdeen sidoo kale waxaan leenin adigii Nobel Peace Prize ka wuxuu ku qaatay Ethiopia Eritrea mar walba dhul baa ka dhaxan jiray khilaafaad badan weliba uu ka taagnaa muddo aad u dheer heshiis baa yaalay ay ku saxaan TPLF laakiin aan la fulin uu fuliyay dhulkii buu ku wareejiyay waa waxyaabuhu ku qaatay kamid ahayd Nobel Peace Prize-kii haddaba heshiiska ay galeen Afwerki iyo abiyii iyo Farmaajo ma runtii marka loo eego horna af Africa ma ahayn heshiis waqti badan sii soconay sababto ah Eritrea waxay bees u tahay waxa argagixisada geeska Africa oo dhan ka jirta ayay dhaqaalaheeda ugu badan ay ka maalashataa iyada cidna waxba kama gelin marka isbedelkii ku yimid Soomaaliya waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud taageero badan inuu ka helo oo heshiiskii Eritrea laskaga soo xiro sababto ah Farmaajo wuxuu dana badan ku qabay Eritrea in waxyaabo badan ciidamo badan inay usoo tababarto inay xagga kaga xagga runtii Itoobiyana waaba iska soo xodhay siyaasadaas oo mucaaradkii badnaaya ka joogi jiray dhanka Eritrea oo nalaf hadday noqoto iyo dadyo kale ayaa iyaguna ay heshiisya la saxaadeen marka waxaa noqotay heshiis siyaasadeed inay isugu soo dhowaadaan baa meesha ka dhacday laakiin muu lahayn heshiis ama wax sii socon kara siyaasad sii socon karta marka arrinkaas ayaa keenay in is-afkarasho uu dhex maro laakiin markii uu ka baxay saaxadda Farmaajo waxaa timid Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciil Umar Geele isfahan baa ka dhexdhacay runtii dee Xasan ma taageero siyaasaddan Eritrea ama ninka jooga marka isfahanku halkaas ka dhexdhacay in Ismaaciil Umar Geele chaniska uu ka faa'iideysto fursadihii hore u dayacay iyo in cidlo ka taagnaa maaragtay geeska Afrika siyaasaddeedii marka fursadda soo baxday Ismaaciil uu ka faa'iideystay Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu siri waxaad ku heli kartaa iyadoo kale arrin ah inaad sii ballaarisaan jihadii u socoto siyaasaddeen in Soomaaliland lagu soo daro meesha runtii Soomaaliland waa udub dhexaadka u dhexeeya saddexdan dal ee Djibouti, Ethiopia iyo Soomaaliya mar walbana arrinka ugu khatarta badan ee haddaba Ethiopia soo dedejinaya inay maamuuskan ay ku qaabisho Soomaaliya waxa weeye runtii safiirka hore Soomaaliya u fadhin jiray Ethiopia Shabiib Buuha siyaasadiisu iyo safaaradda dhanba jiha qaldan ku yeelay baa keentay fadhiidnimadaas isbedelkii kadib isbuuc ka hor deegaanka Soomaalida xasilooni badan ma kasii jirta hadda isbuuc ka hor waxaa lagu qabtay xuduudka Wajaale hubbaa lagu qabtay lasoo gelinayay shirkad diwaan gashan weli waxa madaxda deegaanka qaar ay dhan isku yihiin baa shirkada sheerar badan ku leh xasiloonida adigu laga qaba deegaanka walaac badan baa ka jira rag badan al-shabaabaa lagu qabtay iyo huwo badan marka waxaa ku furantay daaqad weyn baa kaga furantay dhanka laascaanood iyo xasilooni daradeeda ka jirta fursado badan bayna u muuqatay inay kusoo geli karaan kooxaha argagixisada Ethiopia iyo la dagaashay xuduudka waxay geysay ciidamadeedii qaranka laakiin taasi ma ahayn wax ku filan Soomaaliya sababtoo ah Soomaaliya waxay u adeegtaa 45 milyan ama ilaa 100 milyan ku dhawaad oo dadka degan bariga Ethiopia ama waxa loo yaqaan East Harargi taasay ka qaadataa noloshooda iyo nabadgelyadoodaba runtii qiimahaas Soomaaliya wuxuu u goyn karaya xataa maanta maamuuska lagu qaabilay mid ka sarreysa laakiin inta badan waxaa lagu dhaliin jiray dadka safaaradda joogay oo siyaasadooda ayna furfurnayn baa keentay in weaknesska uu xagga ka yimaado laakiin Ethiopia mar kastaba waxa ugu muhiimsan Soomaaliya Soomaaliland baa ugu muhiimsan waayo Soomaaliland bay dana badan kala dhaxayaan haddii amnihaan lahayd haddii dhaqaalahaan lahayd sida guudna taariikhaan Ethiopia haddii TPLF joogtay iyo hadduu abiyi joogaga waqtigii TPLF mali sinaawi heer wuxuu gaaray jandeel faras buu ka caawiyay inuu timaado hargeysa waqtiga waxay ku dhawaatay Soomaaliland haddii ka faa'iideysan lahayd inay aqoonsi buuxda helin ninka mali zamaan waxaa ka go'nayd
سومنا فول اوف ريكوجنيشن اني هشو سبو اوغو فايدي سنية بلوتيكال ماترس كا وقت جاجي لكن اوزدو فاكدا هير كناموس كنانتو وحا كسر ريسي هير كو ملا الزناوي سيي هير او لقا را حتى اني فول اوف ريكوجنيشن اني هشو سومنا لكن سياسيين تو وقت جاجي وغا اوزدو هالكا وكدوين فونتي لما ارنك رمارك انا ارنكا سيقلوين لكما وحل صور دافي ارنكا هذا سومنا إثيوبيا حياه بدن سكولر شبابين نقطة إذا ما هي توبرتو سبب ده بس أبور كده هو قنصنتاي مركا ممكن يسكت مرة ولا بكين هذا من السياسي سومنا بمرة ولا بحاجة لكن سومنا إثيوبيا مرة ولا بحاجة ساعة هاي رسبك جو حلوة كانوا سياسي ده ينوع كستين نقطه يجيوبوليتيكال سكبا مركا بوليتيكال ماترس مرة ولا بواحة كحرنا قنصي قنصي معها aqoonsiga laba dal iyo ka badanba wuxuu ku xiran yahay hadba waaqiciga siyaasadeed marka waaqiciga siyaasadeed ba keenaya ee laba dal inay is aqoonsadaan inaad cid aad adeeg lahayd la saaxiibtoonto marka qof imaarto rukun ka ra siyaasadda geeska afrika runtii ayaa waqtiga loo baahnaa Soomaaliya wadiga waxay gaari kartaa inay hesho waxay 33 sano ay soo dagaalamaysay ayaa ay u badan tahay inay shahaadii la helo rag siyaasadda rukrogi kara sababtoo ah waxay ku taalaa udub dhaxaadka geeska afrika waxyaabo badan bay isku xiri kartaa marka Ethiopia si guud uma baahna waxaan la yaqaano sayid cawo ku socotaa iyo berberi ku socota Ethiopia hadii rabto federation bay lahayd Eritrea masaba ayaa casabba uga fudud weliba ay xuquuq qaadan kartaa inay timaado sayla sababtoo ah walaac badan baa kaga furan iyada isba deegaanka Soomaalida inta badan maartay daqalahan nin banka maqlay ma dhawayd laha shidaal baa ku jira Ethiopia hadda 45% daqalaha dadka lagu toorsay lagu tiirsan yahay dadka central Ethiopia degan ayaa wax soo saara daqalaha inta kala nasiya aga bridge to waxa loo yaqaan 4 kelin ama 5 kelin la dib dhacsa ayay daqalaha u siiya marka federalism ku runtii waa waxyaabo ugu faa'iideystaan deegaanka Soomaaliya wax ma soo saaro shidaal uu ku jira laakiin aad wax kuma fasho أنا أحب تشيلان كنا واضح أي كحساس زمتن مركا هون تساس أي بلارن تاي مركا سؤال نوقت يوم حكوسو بيجي دروفا هذا وحكروا شرف كده ياجي دقالة إثيوبيا سحر كلاك تي سويني هوس دعوتن وارن أرن كودي با دل أنكو كرسون كحقيقي أسبوع كهر بيجي جيان لعك تي إثيوبيا برتا إني هوس دعوتن محاكيني دقالة حمدا كيني دلك سوق المرايكن كي لقى ساري waqtigii ay Ethiopia laftigaalka ku qaadeen marka saddexda bilood buuri ee soo socda dalka waxa isbedeli doona qiimaha lacagta Ethiopia oo isbedeli doona ee marka wuxuu ka hadlay xagga ganacsiga hadda wax ratiina tiis ci si isu saadhan oo aad fara badan aad uga hesho marka arrinkaas uu yahay run wax qii qaala Ethiopia isbedel badan baa ku yimid tan iyo dagaalkii kadib oo waqtigii maartay heshiiska la galayeen dawladda Tigrayga bilba loo ayay dhaqaalaha lacagta qasmada ugu jirta foreignka waxa lagu qiyaasay in Ethiopia bil ay sii hayn karto intaa waxa ka dambeysay inuu waayo doonta lacago marka waa kuni degdeg u la galay dawladda deegaanka heshiis xabad joojin oo aadi markii dambe uu dhaqan galay in waxyaabo badan oo isku diidanay safgarad uu ka dhex dhacay marka siyaasadii waqtiga dhinaca uu sii jeedi waa dhinaca uu soo jeedsatay runtii maalintii tolay shalay in sadar aad ahayd Ethiopia waxa lagu soo dhaweeyay sidaa ninkii ay stiftkeeda haystay sababtu waxay tahay waa abay biyaxreen kan abay oo maalintii tolay shaayeen lama rajin iyo 5 megawatt inuu soo saaro oo tamar ah waxa loo walaad ugu weynay ka tirtay in Suudaan ay markastaba u jibtay xagga dambe ka soo riixi jirtay in Ethiopia fursad ay u heshay cid aan lagu soo riixi karin inay u soo dhaweyso marka taas ay keenay in Ethiopia marka shahaadii ay u socotay geeska Afrika mar qura isbeddel 300 oo digrii bay wareegtay intii Eldufka siyaasadeed uu sheegay sharaf oo wax jiray Soomaaliya Eldufka ku dhacay sidoo kale Ethiopia Eldufka Soomaaliya ku dhacay ma hadduu Xasan Sheikh Maxamuud sababay waxay tu ka sii horeysay siyaasad ka sii horeysay ahayd oo jiha qaldan u socotay marka Ismaaciil waxa hadda ay looga cabaadayo waxa keenaysa isagii siyaasadu central ku noqotay sababta Eritrea meesha laga saaray waxa hadda wajahada siyaasadda ay noqotay inuu ugu dhaxaad u noqdo
إسماعيل ماشي يقول من سنة أي نقطة سومال لم يهرجيس حتى وهدي لهلا مركا أجر قروي كرتار أنت فرصت أذن يقولها سومال لم عبد الله صدق الناس يجب قريب هذه أكبر نجيس سلامة يا إيه لما كلمة دي من السواق بصدي ورترونتي ما أنت سفر كامل مدحونه وكنت جاي أتصابه سيدا ورطة ماموس كان اللي سود ويهي مدعي سومال لك بفوية هاي وسود ويهي وحويا دوحي نوبنا هاي سومال لك مكتن بالحالة ديه وقدم بيهي إيو حالة ديه تاقنا وين كور هايني داد فربضان يد واحد شراء ونوبنا هاي ودوه فربضان بالوذي وماكي دقالكي يعني لاسعانو بين اوغين وللها ورلبي صوت سنو سومال لم يجيكت ملكي هورد عقوس يدو إلى نهلين وضوف ربضان الأبوري وللها نيو مقام كي سومال لم بحوص ودعي أرمها صوت الرمتين ماشي كب حيان وحبكا معموس كرلو سود ورسو سارك عيين في يوسيل كارمة يتبد مكام كومك عب مارتي توبيا وبان بيدا يوسيل الله تومي تصورت رمتين شخصيان سود ويليا وحنا لبا هي هيدين رجالينا سومال لاند حالد يكون شرطو لين عكلانو وين اوبنا هي حالد كالقور اي سومال لاند حالد يكون شرطا شركي جبوتي بين اوغين ودهل مالين بحيسي وستيد دي قوضب المارت هالكا اللي قليهم يو بلشوين تا سومال لاند روتي دي ادبا واحد لكتلو وطاقيا مركا سومال لاند واحد كل سنتا وشيس بلشو يدستور يشروع بلاد هاي قليال بينا ذهي ودادوينها سومال لاني سو دورتين وحي مرتشينينا إن ده فرنان وحي شيس يوحي مارتي وده هضل يوحي داري مهوردن إن قلياشا الشعبي سومال لان لو سو بندقو قلياشا كوشا قدر لان لو سو بندقو مرتشينينا رنتي ماموس كا دالكا ينوشان كان هاي توبيا سومال لاني كاشي وحي وبا هنتا هاي إلا إلاليو ماموس كا ماموس كاس يو سومالي لان وحي مارت كسي هيني كريسا و كسي بلسمي كرتا وإلا إلاليو الشيس كبوشو يو سومالي لان يكو تاقن تهي يدستور كسومالي لان دستور كسومالي لان أرارتي سوات كور هيسان وحو كو بسيني هي تلوذاق وضا أبقل إسقنعين وحي الواي أرق كون هي وحيابه رنتي دولة نمدى بربريو لمن ويأركونا هاي وحنوبنا هاي دي صوماليا وحين خصو المرني دولة دي محمد سياد بره دادكين ويأرك بكويهين مراها اي دلان مارتي تلامرورسي ويو مارتي إنا اسكو تشوكين وحكم مرورسي يارمها صولن مركا عارمها صولن انو بحوستا كحريقينا وحواكي من ورايونين ديلا لنو صوماليا اني دي وارتو ونبدي دي حسلو ميدنا وحاوكيني وحاوين ويشيسكا وحا حسلوني دا سومال لمو كيني وحاويان ديني وحي كسو عانو ماشي نبادا هايد رنتي دورو شوينا هايد إني كسيحو جسو ودريقا يقادو حدنا وحي نكوشبنا دوين وبني من حلبنا نكوشبنا وچوي دا دورو شو إيو حالت كالقوري نكوشبنا دوحي نرچيني نا سومال لمو قعمايس هاي ستا وضا أبقل يو مارت تلوذاقي وحو بلقود اللي هاي نرچيني نا دمي قام كاسو مال لان ان شاء الله وحا مارت كل بدي عدي كحميد وانا ما انت بيوي كيدان قفك موادن كاسو مال لان در كاي كعل مارت وضا اقل كين دل كلا وضا لهذا ولو دا اقل بيفتيسة عدالة ديسة هرمر كيسة مارت وقف دل كأطوري ويان مكا يان فرصد لسينين تدكي فراح بدنا يبريه ودن بيين وغيني اما مقعيه كالدونا سو مال لان ويري دوه غرايسان لايكي بتركي كسوقين جري بس كان ايام فرصه للسينين وحانا فرصه دان لو سينيه واخ ويان دين انت لما روسي سومال لما كدعه وشيسكي يو وخي حسيني ده سومال لما سلكه ودغي انه ماشي او كبخه اي رنتي مركا مدخوها وقتي سنه وي غبي غبو دس لكن ما بيعي كرامه سومال لما دو هويه هي مركا سو دو هويه ان شاء الله وحنا اسكو دركينا ولي غبنم وكما حصل أبي أبلي ما سنتاي وحي نوصل قبل قريني يا دكتور مدلا دكتور صور دوي ما أنت برحويني سؤال الله يفتي ساعات بلو صور دوي ولو دبال دوي
ده وحوى يعني كل يبا فرن وين بيدرس يسولو وين تاسي بنا عاسي توبيا برياهن ضمبا أدى لورسو الشيدي سومان لان لورسو الحمري وين واركي نقوليو هذه تلالها لكا كسو دقحتور ويدلكي توبيا مركا محي كرامو قتاسو لوين تمدحوينها سومان لان لورسو يوفتقو خقامي يدلكي توبيا سلطان أدى كو سلامي عدنا تسمت حيورتا أدى كو سلامي سلطان عبد الله الرو شيخ إبراهيم مالك وجهي دا يوضيال بضان وكالي أدر شرف رنتي ماان تسولوين مقام سرالح أي رنتي اللي مسولوين مدحوين سومال لان مصبيح عبدي أو يسوي دو ماان ديتكي مدحوين نوا يو مدحوين سومال لان أو متلاح شعبوينها سومال لان ديوان كايلها كوابوري هذا مركّه الرئيسان أساسه كلام مقام كوالي مسؤولي لكن حلما يعني أنتي ودم بيسي سنادي ودم بيو مركّه وسر رئيسي مقام أنت على وسر رئي الله فيك دبلوماسية ليه سر مسؤولي وحيلا بعدين بقى صوّي حد حلو ولا شو أرتو سمال لما يوتيوب يلا حلو دي سوتشر أنا بقى كده حي last 30 years so إسكاسي بدينا مانكا نسو صوتك هيو نحرمها دقالة هيو أبني الجيس كأفريقيا رنتي وح كده حي إسكاسي وين لكن تو أبي أحمد يمي رنتي سياسة يوتيوب هي هراء وحبا إسكيب بدلي أبي أحمد ودوبنا هيو dagaal badan baa ku furmaa dhinaca tikriga dagaal culus baa ku furmaa jabhadan iyo lafteeda maharadu dagaal bay la gashay jabhada ku kaay marka Soomaaliland waxa moodaysay in intii ka dambeysay markii uu ka soo jeestay dagaalkii tikriga in siyaasadda uu kula dhaqmay aan ahayn siyaasadii hore ee Itoobiya ee la yaqaanay dhagax tuur badan baa ka jiray xagaas oo runtii dagaaladii gobolka Soolba badan kooda waxa laga soo abaabulay dhinaca Itoobiya oo shirarkii ugu horeeyay ka dhaceen marka waan filayaa siyaasadii ee aragtida hore uu ka qabay inay wax badan iska bedelaan imka oo Soomaaliland amnigeeda iyo xasiloonideedu inay xasiloonida geeska Afrika tahay runtii ayuu garowsaday wax badanna runtii way iska bedelaan waxaana keenay isbedelaan horta siyaasadahan imka bariga dhexe dagaalkan Israa'iil iyo gacan ka admeed runtii waxyaalaha ka soo kordhay xoosiyintan iyo amnida xornimada dhinaca ka timi qayb ka tahay isbedelka geopolitical ka isbedelay runtii geeska Afrika amnigeeda iyo political alliance-ki hore oo lahaa isagu abiye laftiisa oo farmaajo oo soo noobeen ay xiriir wanaagsan ka dhaxeeyay dawladdi hore ee xukuumadda hore ee Soomaaliya aan madaxweynahay hore ee Soomaaliya oo xil wanaagsan ka dhaxay isaga asis saddexdoodu ay xil wanaagsan ka dhaxay xiligii dagaalkii tikriga iyo runtii 4 sano horeba taas waxba iska bedelay qolay tikriga markii uu isagu ka adkaaday ama heshiis la galay siyaasadeed waxa uu waxyaalo badan dhow jirba waxa ka hadlay abiye oo sheegay in dadka geeska Afrika qayb ka noqday doonayaan xog iyo xaalad uu deer ka heli karaayo ku helo waliba uu aad si uu magacaabay dekada ay ka mid tahay dekada musawac iyo casab ee dekada ay leedahay Eritrea taas waxay keentay in xaalad siyaasadeed dagaal ay abuurto oo dhamaan ay dhinaca ciidamada Itoobiya iyo Eritreaiyada oo la dhimihii imaam ka dhaxaysay ay abuurto Djibouti iyo lafteeda xiriirkooda aanay markii hore isku wanaagsanayn oo xiliyadan dambe ay xaalada jireen marka siyaasadda geeska Afrika isbedelaya international community iyo lafteeda qolada Yurubiyaanka iyo reer galbeedka ah Mareykanka iyo reer galbeedka ah iyo lafteeda aan isku wanaagsanayn ilaa intii ka dhacday tikriga iyo magaalooyinka deegaanada tikriga degan waxyaalihii laga geystay oo iyagu genocide-ku ay ku tilmaameen oo eedeyn badan ay halka ka jeediyeen garabka bariga oo isagu la xidhay wax badan oo China iyo dawladaha Ruushka iyo ay xiriir wanaagsan ka dhaxay marka isbedelka siyaasadeed ee geeskeena waxa moodaa in cadaadis badan uu hadda ku keenay Itoobiya oo 38 qowmiyadeeda oo xaaladeedu aanay deganayn runtii jabhada badan ku furan yihiin oramada lafteeda jabhada iyo lafteeda dhinaceeda kaga furan xagga niman kale baa maxaarada iyo jabhada badan oo kala duwan oo iyagu kale ay door jadwaan baa kaga furan arrinkii tikriga uu taagan yahay marka waxaa moodaa inuu dareemay khatartaas in
isku xiran yihiin amniga gaaska afrika somaliland iyo ethiopia ay wax badan ka dhahayaan runtii arrimaha gaaska siyaasadahooda marka wax isbeddel ka yimi maraykanka oo la filayo isaga laftiisa inuu arrimaha maraykanka la filayo barbara inuu soo dego iyo isbeddel ka yimi xaaladda keenay marka waxa moodaa inuu shifting sameeyay oo wax badan iska bedeleen siyaasadii hore dhinaca ethiopia ay hadda ka timid caasimadan xilligan joogta somaliland marka horeba meeqaamkeeda iyo inay laacib muhiim u tahay gaaska oo wax laga weydiiyey arrimaha gaaska afrika runtii way jirtay oo dadka intii aan ogeyn waxay ogaateen laakiin wax jira bay ahayd madaxweynihii hore ee somaliland ee hore ee riyaale madaxweynadaha riyaale ka ahayd soomaali arrimaheeda dhan ba xataa wax laga weydiin jiray shirarka caalamiga marka loogu yeedho runtii marka wax qariiba maaha madaxweynaha in levelka diblomaasiyada sare lagu soo dhaweeyo anigu wax qariiba ma arkaynin laakiin adigu baryihii dambe waxaa jiray dad somaliland way dhimatay iyo 30 sano kadib qadiyadaas way laalaabantay iyo somaliland way u dhamaatay iyo somaliland way kala tagtay iyo way kala yaacday narrativeka in la iibinayay baa jirtay oo aada miiryahana lagu dhaga barjeeyey oo aada loogu celcelinayay taana deed inta wax garanaysa ee xoogaa ogaalkeedu sarreeya runtii way ogeyeen waxba ka jirin marka isbedelka siyaasadeed iyo inay ethiopia lafteeda siyaasadeeda adiga wax ka bedelay oo u arkay amniga somaliland iyo ka wada shaqaynta arrimaha bariga kasoo cusboonaaday in lagala shaqeeyo runtii in ay waa soo dhaweynaya anigu isbedelka dhinaca siyaasadda ku yimina waa soo dhaweynaya waana rajeynaya runtii waxyaalihii hore ee dhacay lafteeda in laga wada hadlo inaanay mar labaad dib usoo noqonin oo inaga lafteenu aanaynu noqon dee waan baahanahay bakti looma cuna xilligan la joogo inaynu ku xisaabtano wixii hore dhacay iyo waxa hadda soo socdaba xaaladaha amni iyo isbedelka ku yimi geeska africa iyo dhammaan bariga africa bariga dhexe oo siyaasadeeda iyo gacanka cadmeed oo maraysta 200 dowladaha u socda wadamada yurub runtii ay halkaas soo maraan oo masmeel badan ay maraan oo wadamada khaliijka iyo dhaqaalaha badan ee ku xidhan wadamada yurub iyo africa isku xidha marka waa rajeynayaa somaliland iyada lafteeda jaanis bay hadda u tahay inay ka faa'iidaysato arrimaha amnigeeda iyo siyaasadeeda gudahana runtii inay xasilooni hesho oo xasilooni siyaasadeeda gudaha ay heshaa qayb bay ka noqonta inay chanceda iyo opportunityga yaalla geeska runtii ay qayb ka noqoto laacib culusuma ay noqoto oo miisaankiisa leh runtii way keenaysaa marka inaas aan u malaynaya anigu wax badanaan xogaha intaan akriyayna aan runtii aan ka arkay marka aad bay mahadsantahay sudan waana ku salaamaya magacaradalahi waa nabad aad iyo aad bay umahadsantahay akhyaaray waan aad iyo aad baan uga xumahay barnaamijkii waqtigii aan ugu talagalay in badan buu dhaafay marka akhyaarta aan fursad u helin inay hadlaan runtii aad iyo aad baan uga xumahay qorshuhu waa ahaa in cid walaba hadasho laakiin dadku hadday teen kolay danay leeyihiin waxaa laga yaabaa rag markii hore nala joogay oo fursadda aan siin lahaa inay dib maaragtay ka cilmiyoodaan ama maqanaayo marka waan idin salaamaya khayr baan idin rajaynayaa saasayn isku ognahay salaamu alaykum.